yaqaano waxaay waxa layiraahdo muuqaaf iyo tolerancega inaad ku qaataan arim waxaa lagu yihahdaa somali tolerancy inaad waxa dulqaad leedihiin sabar sabar dulqaad aad u leedihiin oo dadkaad isku wadaysaan oo aad xanuunaysaan dadku way ka tagay oo marnaba qof maqlin gelin kara ama qof maxaa isku raacdaa caqiidadida maalinta su-aad saaxiibka inuusan jirin marka walaayi xaalad markii xaaladii aan tagnay waxaan ku qancinay adaga arrintaniwaa jooxad xaqaash ahaa in isbartiimada baaiyo jiri somagal isbartiimada in la baajiyo isaga naftigiisa wallahi markii si loo fiiriyo cadaaladda waa fiican ee la sameeyeen halkaas loo layihaahdo uu iska soo xidaamay oo lacag 350 kun oo doon soo qaaday oo meeshii fatahaadda biyaha uu tegay oo dhaqaalihii uu eegay oo maxaa la yidhaahdaa haddana markii hawshaan ay timid uu qaanun noqoy waxaan waa dowlad dowladna inay ammaanka ilaaliso waa ku qasban tahay oo jacaylnaceyd maaha inay ilaaliso deganaanshaha iyo xasiloonida dowladdu marwalba ku qasban tahay marka ma rabo halkaasi udhacidu yimaado hal qof uu dhaawacmo oo dadka waalahay ah hal qof dhaawac uu ka soo gaaro ma dhib ka soo gaaro inta taas dhici lahayd waa ka aqoon maga marka alxamdulilah ninkan waa marti yurya inasudaruaada soomaaliyeed dalkaanu marti ka ahayn gaaldaanan marti lagu ahayn laakiin ninki waa safar dhaqanka soomaaliga aa dooro qofku hadduu safar naaga yimaado oo soo martiyo hadda dhaqanka soomaaligu waa aqaano isuga sheegaayo in loo loogo oo lasoo dhaweeyo ilow kaa tegaayo oo safarkiisii horay ugu sii soconayo ooma fahmi macnaha qof wuxuu raba ahaa xitaa hadduu xitaa cadowaaya hadduu mar ku soo murto oo safarku ku yimaado fahanka soomaali waxa weeye in wax la qaro oo dalyaado horan socoti halkaas ku yaalaa idi soco magaran marka runtii aniga culumo waxaan ka filaayay sidaas inaad ila yeero dulqaadna mar walba duusan dilmisa jirnaanig ah oo magaran ma hal arrinkan anaga waa ka faa'iidaysan lahay wixii dee hore u yimi waa dee waa riyahaluna waan maqlaayay laakiin in shabaabka lala dagaalo isku meel looga soo jeesto in dowladda gacan la siiyo uma fahmi marka intaasaanana waxaan arkeynay inay runtii shacabkan u wanaagsan dowladdan u wanaagsan shabaabkan u xun cadowgeenuna waa iyaga intaa dhaxa isu jeedo inta dhexdeenna aan isu muuqanno shabaabku waa sii joogayaan dibkan waa lagu sii haynaya waan hadda farxadda maanta ka muuqato shabaab caadi ma ah marka cid walba cidi loo kaashado shabaab oo aan meel uga soo jeesano oo aan caqiidadooda iyo sew dhaqmaa iyo maxaa ku raahdaa dibka wadda kuhaya laga qabto ifan marka waa hawsu meesha kumaraysaa idinkuna dee waa idinkaga mahadceliyey iisoo sheegay inaad muujiseen maxaa ku raada taxadar fiican as